السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي دي سومالوين ميل ولبا جوجتين وايدين سلامة ولكن ديقو مع محن أنيك وح يوتيوب ما سو قالين وربا إن سو قالوا أصحابتي أشاكيو فيديو أن دوبو لكن وابك جار لهاي صبحي ستريس أكو كعا شقدا هذا galabti aan ka soo laabta xaafada imaada waa badalanahay bano waxaa la iska sameystaa aadan waxaa waa jiifa ku sugaay marka waa fursad aniga wax aan ku sameeyo aanba la ahayb maalmahan aniga waa soo gala youtube-da waa fiirsana waa fiirsana waa maasha allah maasha allah asoo walaalayga la maxaa dhahay u faa'iideynu ya muyaane aniga wax aan soo gelinayay ma jirin maalmahan youtube-ka wuxuu noqday horta kaari youtube-ka soomaali keliya maa loo soo saaray aniga midaasaanba isweydiinayaa waayo gali youtube meel walba ku dhufo gaali in muslim soomaali ajnabi kale ku dhufo meel walba ku dhufo ma arkaysid dad isku mashquulaayo dad iscaynaayo dad dagaaltamaayo isku dhegan ma arkaysid meel walbo kanaal walbo adi aad gashid youtube walbo aad ku dhufatid oo ajanabada kale ah nin walba talenti cusub wax cusub oo kugu soconaayo ayay soo saaraan maasha allah dhalinyarada walaalaheena soomaaliyeena maasha allah dhalinyaro badan oo wax fiican soo saaro dadku wax u faa'iideeyo u sheekeeyo dadka kale aan ku saqa jaameynin maasha allah way jiraan laakiin wargaalkii youtube-ka soomaali le anaga le inuu noo soo sameeyo aan moodaa anaga le isku dagaalono anaga le foodo anaga le iscayno nin inaag labadaana isqabsanayso abaaraa labadaa filinkooda waa la isku dhidhiiba bilooni camal waa laga baxaa haddana labo kalaa lasoo qabanaa waa lagu mashquulaa kaali brograamkii dhan wuxuu kusoo gebagaboomiya maxaalnaa labadan ka bix labadan soo geli labadan ka saar labadan soo dub intaasoo dhaaf la ayaa miya walaa xawla walaa quwata ilaa billah walaa ayaabo walaa adduunkaaneed war waxna anfaco oo fani ah qosol badan ya waa la soo saari karaa maskaxda haddii laga shaqaysiiyo wax la soo saara lama weynaayo xataa maran fiicneen youtuberada soomaaliyeed maasha allah maray fiicnaayeen way isla xiriirayeen jaalanjay sameynaayeen tartanay sameynaayeen halhalay isku wacaayeen laakiin haddana hadda waxaa moodaa inay sidii hore dagaalkii iyo foodadii war youtube wax aan lagu arkin ma waxyaabaha ugu daran anaga youtubedeena soomaaliyeed youtubedeedu waay ya naagaasaaliye ninaasaaliye labaa isfuurte labaa isdagaashay qabababababababa war ilaahayo horta youtube-ka markii lasoo saaray maasha allah dad badanaa ku faa'iiday dhalinyaro badan oo wax qabta lahaynin ayuu mashquuliyay maasha allah isku bedeleen waxay rabaan waxay doonayaan hadday guursan lahaayeen hadday wax muhiim ay gadan lahaayeen maasha allah laakiin waxaa la rabaa sheekada inay waddo fiican ku socoto wanaag fiican inay ku socoto ayaa la rabay laakiin anagii isku soo noqonino bariiskii dhanba o camal soomaaliya ku jirto ani waxaanba ka cabsanaa ma taqaanaa ani waa arkay maxaa ladhahay heeso soomaali wiili dhalinyaro a soo qaadeen oo ajanabi reaction ka bixinayso fiirsanayso waa arkay xitaa shiines aan arkay shiines oo hees soomaali reaction ka bixinaya ma fahantay maasha allah taas way fiican tahay laakiin waxaan ka cabsanayaa inay naga war helaan oo
oo dagaalkiini reaction u soo qaataan. Ayaan ka cabsanayaa. Ya, ee walaalyaal, maxaa la dhahay bariiskii, maxaa la dhahay baalkiina, ka shaqeystaa, ka ceesha, wax fiican ka suubsada, waxyaabo badan la isku soo gudbiyo oo wanaag leh, wax tar leh, dadka wax u tara way yaalaan. Insha Allahu Ta'ala maskaxdiina ka shaqeysiya, dagaalka infoodada naga daaya, iska qabsashada naga daaya. Waxaan dhihi lahaa halis walaashto, ayaan dhihi lahaa saaxiibaa la ahaado, halis la tashto. Laakiin haddii aniga aan isku soo noqono, dhibaatadeeday leedahay. Marka insha Allahu Ta'ala waxaan rajaynayaa, ma aniga maxaa la dhahay waddankii aan ka fikirnaa, ilaa waddankeena goormuu nabad noo noqonaa, goormeen ku noqoneynaa, maan ku fikirnaa maya haye. Mise dhalinyaradii oo la rabay maxaa la dhahay wanaag inay ka shaqeeyaan, oo sidau waddankeena oo ku hagaagi lahaa aan isku garabsan lahayn, iyaga maa gooni ugu fikirna dagaalkoodii iyo qababacdood. Insha Allah nimiyaho saan iska bedela, wanaag wuu badan yahay. Dhinac wanaaga ha loo bato ayaan dhihi lahay. Aniga meeshaan inta hadda, maadaama waxyaabahaas dhan inaan ka wada hadlo uma soo gelin, waxaan keliyaan u soo galay asxaabteydii inaan salaamo, maadaama oo maasha Allah wallaahi aniga dhinac gub baa ku nahay dad, maasha Allah ayaan ku nahay. Dhinacan waa ku xunahay ma aqaano, garab waan siinaa, waan isdagaalnaa, ma fahmeen maasha Allah. Aniga shekadaas hadda waxaan ku keenay kanaalkayga, asxaab badanna igu soo darsantay maasha Allah, boqolkii boqol aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Intii igu soo darsatay, intii igu soo darsanina kulli aniga waa iska cusbaaye, waxaa laga yaabaa inaysan arkin. Insha Allahu Ta'ala waxaan rajaynayaa asxaabtiidii inay intaan ay ka badato, inta aniga hadda aan haysto, maasha Allah waa ku faraxsanahay, waan ku rajo qabaa, waan jeclahay. Wayn insha Allah dhici doonta inay isameynayaan dadkiigan waa ogahay, intaa in ka badan insha Allah. Taas aan rajaynayaa. Marka dhalinyaradeyni Ilaahayow qalbigooda saafi ugu dhig, dagaalkan iyo foodadan iyo qabiilkan iyo waxaan ahayd, Ilaahu qalbigooda ka saar. Marka waa walaalkiina deeqow insha Allahu Ta'ala. Intaas keliya rabi inaan ka hadlo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dulqaadka ay muujiseen, wanaaga ay ugu daawanaysiin, boqolkii boqol waa idinku mahad celinayaa. Thank you everybody, I love you guys.